qoyska Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo 19 jir ardayad ahayd oo inta la kusaday kadibna la dilay falkaas oo ka dhacay degmada Waabari ee gobolka Banaadir waxay sheegayaan in xubno kamida dadkii ku aadeysna falkaas la sii daayay damaanad lagu sii daayay waxay kala xubnahan ay sheegayaan in laba qof oo harsan oo rag la aaminsan yahay inay kufsi ka dambeeyeen ahna hadda ay doonayaan xilibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay xubno saraakiil inay sii daayaan saacadii la soo dhaafayna ay wajeen qoyskaasi qalqal iyo awood soogasho xoog leh ilaa markii dambe ay u qira dhaamiyaan mas'uuliyiin kale oo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ku jira oo heeb ahaan ama qoys ahaan xiga gabadha dhibanaha ah ee geeriyootay Allahu naxariistay maxamed arale oo abti u ah Allahuna xariistay Xamdi Maxamed Faarax waxa uu keenay u sheegay in ay dawladda Soomaaliya ka dhawrayaan in cadaalad ay ka helaan dibkii dhacay isla markaana ay ku baaqayaan in wax laga qabto dadka siyaasiinta ah ee doonaya in ay xabsi ka saaraan eedaysanayaashaas oo aan wali dambi lagu helin ama aan lagu waayin sidoo kale waxa ay xubnahan sheegeen in isbitaalkii maalin ka hor u cadeeyay in gabadha kufsi gaaray ama la kufsaday mar dambe markii dib loogu laaftay oo beeniyay markii koowaad dibka ku dhacayna hadda dib oo ayda kaliya ku dhacay ma waa dib ku dhacay umada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta joogto gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir waxaan maleeyaa saameyn xoogan ayay ku leedahay nin kasta oo Soomaaliya oo jooga gobolka Banaadir iyo eriyadiisa iyo nin kasta oo Soomaaliya oo damqasho damiirnimo Soomaaliyeed ay ku jirto waxaan maleynayaa wax aad iyo aad u xanuun badan waaye waana nagu dhacday waxaan rajaynayaa anaga kaliya lagu ma daane umada Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhacday waayo nin kasta oo meel jooga oo Soomaaliya waxa u soo fa dad haweena oo amba u dhaxay ama ay dhaleen u soo fa qof jecel oo ma jirto oo qofkeeda ay saas oo kale ku dhacday sida shacaliyeed ee umada Soomaaliyeed oo ku wada dhacday marka arrintaas sidaas ay ahay dibka malnaashii noo gaartay iyo qaabkeedu sidaas ay u yaalaan waana maaragtay Ilaahay subxaanahu wa ta'aalana waxaan ka rajaynaynaa inaan cadaalad helno oo maaragtay uu cadaalad naasiyo marka ilaa hadda maxaa warbixin oo atashan wax oo inta la sameeyay baaritaana natiijo aad ogaateen oo hordhaca ama waxii hay'adaha amniga idin la wadaageen ma jirtaa maya ma jirto waxna la wadaago ma jirto waana sugeynaa waxa ay hadda kabacdi soo saaraan waa sugeynaa laakiin dhaliilo badan aan qabnaa kuwaas oo ay ka mid yihiin cadeymihii dhakhtarka isbitaalka uu cadeynayay inuu wadar codleeyey oo markii hore cadeyn oo noo sheegay oo markii hore uu positive noo sheegay markii dambena uu negative sheegay afar qofood anagu ku joogna afar qofood ayuu afar qofood wuxuu u sheegay oo eelada gabadha wuxuu u sheegay inay positive tahay oo ay jirto kufsi wax la dhaho markii dambena wuxuu sheegay inaysan waxba jirin oo maaragtay waa arrin aan maaragtay aan su-aal aan ka qabno waxa labadaashay ku kalifay isbitaalkaas xagee wey isbitaalka caalamiga booliiska waaye madiino waya afarta qof goob joog ahayd ee warbixinta markii hore la siiyey dhammaantood ma rag bay ahaayeen dhammaantood rag bay ahaayeen hadda goorma ayaa inta dib loogu laabtay ay sheegeen inuusan dhicin kufsi isla subaxnimadii maalintii oo jimcaha laba rabo subaxdii sibtiga isla gelinka hore laba saac eriya maaragtay iyo bar meelahaas adigu xilli meelahaas warbixinta hore bixiyey tan kalena saddex saac iyo wax la jiro bixiyey marka labadaas ma garan karno ananka wax ku kalifi kara labadaasay inuu laba warbixinood oo kala gedisan isla isagu iyo afkiisi isla waqtigii inuu uu sheegiyo ma garan karno waxaa kale oo aan maaragtay aan ciidana naga yaabisay oo maaragtay aan la yaabnay dadkii la soo qabtay oo laga soo qabtay guriga dhibku ka dhacay oo ay kasoo qabteen ciidamada dambi baarista ay kasoo qabteen oo ay keeneen CID ay keeneen waxaa dhacday in maalinta jimcaha sibdideedii la sii daayay qaar ka mid ah oo lagu sii daayay damaanad oo la yiraa waxaa sii deeyay xeer ilaalinta sii deysay marka ma fahmi karno annaga ama nooma cadcada ama ma taqaan qaabka looga jeedo ma garan karno dad eedaysanayaala
oo la soo qabto la keenay ee jooga xarunta dambi baarista Soomaaliya aydan wali dambi baaristu aanay ka bugan xalay la soo hooyo subaxnimada hore subaxnimadeedana la sii daayo qaabka loo deeyay ma garan karno annagu waxaan ku arki jirnay markii qof la soo qabto oo dambi baarista ay baarto oo hay'adaha dambi baaristu ka bugtaan inuuna dambi lahayn iyo inuu dambi leeyahay inay geeyaan maxkamadda maxkamaduna ay wax ku xukunto haduu dambi leeyahay haddii dambi lahaynna ay iyadu meesha ka sii deyso marka ma fahmi karno annaga waxaan fahmi karno ma laakiin damaanadu way jirtaa Soomaa qofku damin waa lagu sii deyn karaa waxay hadda booliisku ii sheegeen iyo garsoorku in laba qof oo dumar la sii daayay dadkii kale ee rag ahaana ay xiran yihiin labada qof ee dumarka ah ee la daayayna aanay joogin hoteelka ama dhismaha laakiin banaankiisa goobta gabadha lagu soo riday ay joogeen ayada lafteedu waxay u baahan tahay in wax la iska sheegaw oo hadal la iska sheegaw wax macnaheedu ku dhisan tahay la marko gabadha laga soo tuuray dabaqa shanaad ninkii guriga degan oo dadka xiran ka mid uu idan markaasilo oo markaasi uu taagan yahay oo dhiiggii meesha koro laga soo tuuray dabaqa kooba tan labaad iyo tan saddexaad qofkii tagtay ilaa hadda uu ku yaallo meesha ay kusoo dhacdana jeengada guriga hoostiisa ay ku taallo gurigu duusan yahay guriga ay ku kor dhacday oo meesha ka buusan yahay uu jaban yahay dhiiggiina uu ku yaallo wuxuu sheegay in aydoo meyda lasoo dhigay banaankan ka soo qabana marka banaanka in laga soo qabtay haddii ay jirto oo markaasiyaal loo haayo oo dad banaanka laga soo qabtay ay yihiin maxaa looga soo qabtay oo banaanka qof joogta maxaa laga doonay guriga gudihiisa haddii ku ka dhacay guriga gudihiisa dadka laga soo qabay waa su-aal su-aasha labaad haddii ay dambi la-aan tahay oo banaanka joogtay oo banaanka laga soo qabtay CAD qofkan iyo qofkan banaankay joogeen dambi ma lahayn waa la soo qabtay saasay tahay inta la dhaho maxaa ayaga iyo warqada laysugu qaadi waayey iyo CAD-du caddaynta ay ka qartay maxaa loo qaadi waayey oo loo wadi waayey oo loo geyi waayey maxkamadduna ay u dhihi weysay dadweynaha ama ummadda soomaaliyeed uu qanci weysay dadkan in banaanka laga soo qabtay oo wax shaqa aanay ku lahayn maxkamaddu dadka maxay u qalan ilaa ilaa garsoorka dadka dalka ayadaa ah marka idinka qoys ahaan maxaad malaynaysaan hadda kiiskan ma waxuu ku socyaa wada quruxsan oo sax ah oo aad rajo ka qabtaan cadaalad heshaan mise waxaad aaminsan tihiin in wadadii saxneed laga weecinayo maya maya anaga hadda waxyaabaha hadda aan sheegayna iyo waxyaaba kale waa qabnaa laakiin waxaan rajaynaynaa indhaha caalamka kama qarsoona ummadda soomaaliyeedna kama qarsoona garsoorkuna ashiga laftigiisu intaan hadda aan sheegayo in yaro iyo in kaloo ka badan buu u og yahay marka waxaan leenahay waxaan ka sugaynaa rajo wanaagsan aan ka sugaynaa inaynoo cadaalad falaan aan ka sugaynaa muwaadinadu muwaadino soomaaliyeed waaye waxayna ku dhacaysaa kuna dhici jirtay waxay ku dhacaysaa ummadda soomaaliyeed oo dhan wallaahi gabadha madaxweynaha iyo midda ra-iisul wasaaraha iyo midda wasiirka iyo midda xildhibaanka iyo midka kale ee guru dambiyisha madaxa ku wata wallaahi inaysan kala qiimo badnayn mid dil arkaana lagu samayn karaa marka arrintaasu si looga wada hortago waxaan leenahay garsoorka iyo dowladda qaybaheeda xukuumaddu ay arrimahaas inta maaragtay quseyso dhan waxaan leenaha oo madaxweynuhu maaragtay laguna sheego inuu yahay maaragtay sharci ilaaliya waxaan uga baahannahay inay cadaalad falaan inay wanaag ku shaqeeyaan inay ummadda soomaaliyeed u cadaalad falaan maxamed caraale oo abtu ah allah u naxariistay xamdi maxamed faarax oo inta la kursay kadib la dilay ka waramaya xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey ee kiiskan waxaana sidii aad maqlayseen sheegay in xubno siyaasiyiin ay lugaha la galeen islamarkaana ay doonayaan in wadadii saxda ah ee baarista ay weeciyaan isagoo ugu baaqay madaxda dowladda soomaaliya in cadaalad loo sameeyo